Ukagu iga mayrila dibtan soo mare oyoy maa intan kamana wan magano mafaqiyo hurda wiska mana oyoy maa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تلقاليك ودن سلام مركز تأتشوفتان ودن سلام أيها وحد الله يرهبادان ونكسين صودة وادا إن شاء الله شنان كيني ما تشوفنا ناول كوكين ما انت عمتا كرسالينا عمتا كرسالينا حوياً قلي ويانا ما قدر قلي فراعات مقعيب ضم بيلي هذا هاي مركا وقلي دي عدد ويان روق يدا كرسادا ربادان تان يدا آن كرسادا وصحور بان كدكتاه هذا رمضان شرنا سيدة دابون عمابا إن شاء الله الصحابي مركاو عنتو ونكسن ومارك ما شاء الله عافي مادلت ديكو أركي أفريا ودوشي دان بيلتهاي وعنتو ونكسن رمتي وعنتو عافي مادلت وهيلفي فول هيلفي فول ويان مقرتي مركا دور عشان اسكو كرينيا إن شاء الله دي لها إيكسو مركا وحان انتان دقو baahan ku karinaya container ka lagu ridaa talaga dad gashanaysa hadii aad shaqeynaysi iyo aad intay haysan iyo daatan haysatayba yaani ma hayo wax ma karin karno laakiin hal mar baa inta la kariyo lagu ridaa talaga qashinka laga gurayo ma garatay qashinkeeduna waa kaas wacce chabooyan marka waa galayda cad weeye ma garatay hadday rabadaan tahayna waa la karsadaa hadday rabadaan tahayna waa la karsadaa mar walba waa la karsadaa cuntada kalena iyada inoogu faa'iido badan maasha allah tabaarakallah wa cunto aad iyo aad oo u sareysan caafimaadkeeda oo maaragtay cuntada la beero weeyaan maasha allah tabaarakallah qofka maaragtay sonkorta qaba qofka dhiigkarka qaba qofka iscaataysiiyo isdhuubaya qofka baruurta badan iska ilaalinaya maasha allah cuntadiisii weeyaan marka anigu alxamdulillah wallahi imuka in badan baan cunaya weligi waan iska cunaa aniga haddii aan wadankeena joogayna waa cuni jirinay haddii aan qurbaha nimina waa cunnaa marka maasha allah tabaarakallah qashin badan hadda kuma jiro waxyar waxyar baa ku jira way tuban tahay iyadaa iska tuban oo maaragtay waa reedi marka waxay rabtaa waxaan yaryare madmadow in laga bixiyo oo lasoo dhaqo halkana lagu shubaya ma garatay digsiga hadda wuu ii kulul yahay in yar uu soo kululaaday suxuur baan ka dhiganaya marka insha allah saan idila wadaagaya asxaab yaryar oo dhalinyaro badan baa u baahan سو فكر صداني أركان مركا إن شاء الله أصحاب تدقالقة صانا قشن كلا وقرية قشن كمركة كجورتي بيه هو كوك كل لان يان عبارة وتصو كل لين سا هدار بتدي وكر كري وتكش بكرتا هدي كرنا حوجي هصو كل لان واحد باب مالها بقى تم على هذا سو دي رسيد وحوجي كل ليسيد يا هذا كر رسيد منا اللي بمالها إن شاء الله واجي هرا ودك يرمي كتشوف نهار بهاي كبدو وكرفاد يشرين وين قعنت لغوت ما وين ما أنت ما أنت ولا قشن كل جهة دي لكن يمكن إيش ولا قد جد بكينا ده هدون كهذا واحد صمية قبله قشن كير ربك سوق قار يا وكاس ونظيف شو سوى صوم ويا يا وكر ودقية يدوم كو أشيء تام دقية حدونا وحي صان قطع وين توصل ربع إن شاء الله من دقية وين بسوي علمي حتى قالي جاب طلعتن حدي أذن هرب من الشرين ويا تشارسة سيف عوين أو تشارسة بس أي شيء دنا هذا عادو مدي بدنا ويا جهور واد الواقع بدن بوها ود كي ما هم تبرك لكرينا يو وحش كارد ما ينسى ما جاس كارد ما ينسى ومرت وقت ده وين كله مساء وين لا تمام هذا لكن تنو سهل كريست دنا تيهر واخد ده هاي حوش دنا ما هتيهر وقلت وصاب وصاب مرداي وصاب وضع إن شاء الله صحابي هسبوعين هداني قوات صالت ها صاب سمي سميه وكان وصاب شاندي وكان هل كان أكو شوية إن شاء الله بيو ويو كل اللي هنا وعند الله عيا هذا لمبر ليح بهم جينا يا يعني هدو مركي سكر كرتو أي دو دو ده هاي دبكو وتقابين سايكا قبني لمبر فور بعد جين كرتا يلا لمبر تري إن شاء الله سعد وأنا أحسن بسم الله الرحمن الرحيم يسي حدونا ما كيس إن شاء الله أنك سوق عدو
waxay si noqoto way inta soo yaana waxaan ku darsada caanaha dhanaan qofka leh sonkorta ama dhikarka oo caanaha dhanaan diiday inay daqad iyo xaq ku kiciyaan wuxuu ku darsan karaa caanaha qaboo marka anigu sidana ku sameystaa caanaha dhanaan iyo yogurtkan aan ku dara macsartayna waan ku dara insha Allah la socod wanaagsan hadhowna intiba waxa soo daray insha Allah asaway waatan bahashii saanay noqotay oo karkareysa xumba meedan weeyaan tusaan noqotay kataas waa soo karkareysaa weli ma dhowa shanqadhaa hal ka hada hadaa doonaysa hadaa sidaa u wada dabasho guriga ka uskageynaysaa kuukarta ka uskageynaysaa marka waxa ku soo baxaya xoor badan baa soo baxaya ama xumbo badan dabada u soo daadansaa kuukarta ka uskageynaysaa marka insha Allah dhinac bad ka dhigaysaa daboolka marka halka gaadho saas ka dhig dhinac umuuf kare dhinac marka u duudo kama uskageynaysaa guriga laakiin hadaa daboolka inta ku xidho iskaga tagtid guriga dhan waa ka halaynaysaa asxaabtii qaaliga oo soo dhameeyay suxuurtii ama cashadii waxaan saaray 7 iyo 8 mirir oo habeena waxaan ka qaaday 8 iyo barkii adigu 8 iyo 24 baan ka qaaday wax yar baa barkii ka dhinaa marka insha Allah waa intu sayaasay noqotay bismillaah waa kana waa soo waan maydhay markay abaar karkartay wada xun bay noqotay waa kasoo maydhay imil waxaan ku daray qofkaan horey u karinin isagoo mahadsan markuu bislaato milixdaa ku daro haddii iyadoo aan bislaanin aad milix iskaga dartid ma bislaanayso ma garteen marka insha Allah waa inoo gurayaa asxaabay digsigiina kumay dhegin digsiga maasha Allah tabaraka dabka waan ka gaabiyay daas waay haddaad dhaqsaystaa u kari digsiga ka gubariya laakiin haddaad si caadi iska karisid waa maaragtay si fiican uga bislaanaysaa digsiguna ka guban maayo bismillah inagoo arkayna guranayna markaa tusaale jas tusaale weeye waxa weeyaan halka waxaan ku haystaa caano yogada caanaha yogadka waa yogad iyo biyaba iskaga daray tanan ku walaaqayaa marka insha Allah idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan idinkoo mahadsan noola gareeya haddaad horey noola joogtay noola garee haddii kalena subscribe noo saar insha Allah soomaaliya idinkoo mahadsan waydin salaamaynaa ramadaan mubaarak shada tani qofka tarin yaqaana waa u iisi laakiin dadka aan aqoon waa ku yara haad halka waxay ku jiraan sonkor ay ku jirtaa halkan waxay ku jiraa salad macsar aniga inta ku darsada weeyaan qof kasta soo raba isaga ku karsada dadku isku sii wax ma kariyo marka aniga saan rabaan naa u karsada inta saya shaala bismillah sonkorta kuma badinaysi tan waa magacadda yar aad u small ka ama aad u yar weeyaan daniqada yar weeyaan hal mar ma ku daray macsartina waa tan hal mar ba iyadana saa ugu darayaa haddaad rabti waa ka badin kartaa sonkorta iyo macsartaba haddii aada rabin jas intaas tusaale weeyaan ma garatay saamaar lagu shooya caanahuma ama yogadka islaam magacaddii baan ku sameynayaa saas ku dhex geliyo waxaan isku dhex gelinayaa insha Allah asxaabtida qaaliga maasha Allah tabaraka Allah hadda casho ka dhiganaysid haddii waalid weyn ku joogo oo aad sameynaysid haddii aad rabtid yacni inaad isdhuubtid waxaan odhan maasha Allah tabaraka Allah waa kaasa waa taas saasay noqotay maasha Allah tabaraka Allah kabaradeeda ku soo dhaweynaya iyo xudha waa inoo dhadhaminaya insha Allah saasaa la isku dhex gelinayaa haddii sukor ku sameynaysid iyo haddaba wax kale ku sameynaysid maasha Allah tabaraka Allah soo yami weya bismillah anaa in order dhamini bismillah maasha Allah tabaraka Allah aanu way dhanaan iyo tasbiir leeyihiin
وعنها دهنا اليوغت كا ومعرفتي سكرت لها يعني دهنا ويان سكر مري ودهنا ويوغت كدهنا ما شاء الله سكرتنا ونكير يوم مقعد غير كلية مع سرتنا ونكير يوم هر مقعد هدرت لك وقت بض سكرت أصحابي أنت سيد لو ذاقي إن شاء الله إذن كوب محطسن مركز تاتشوك تاسو معلوين وحيد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي لمتاهي عني قوم مكية مدينة بتاقو حشكي سومر